السلام عليكم. ولكن اللي رح اسمعنا بالجودة خصوصا هذا الكورس كاني بيزي كمبيوتر وإن كبرني إني برشة بلو كمبيوتر كه وحين ما تقادني إني عاشر كاني شنين تمرات وحين نسوا سعري برشة إم إس واد وحنا روسو قادني هو مينيو ما تحين قادني إني إنسرت مينيو إنسرت مكان فرتو وحوه هري تابل تابل دور وجي أيا لو سمين كرام لور وجه ايا تابل وصوك شنكتا اوكي انسرت فور كدبنو هاد فورتا تابل هاد كل حسرتا شحلان هادي اد ميديك وصعتو وحا بدن دونو كولومسكا هوسو دا وصعتن وحا بدن دونو فرويسكا سو مفاميسيد واكا مركان وصعدو ميديك وحا بدن دونو كولومسكا مركان هوس كو دغاني وحا بدن دونو فرويسكا اوكي markaad san ugu dhaxsocoto aad rabto inta laga dhigaayo tablekaaga kirexi waa kana table ku sameysmay okay aan fiirin marka wajiga labaad ee table loo sameeyo insert ku laabo table limo hadimaanaysa insert table kirexi kadibna halkan waxaad ku qorataa columns ka inta aad rabto 10 column leh tusaalahaan halkan imo hadhaada row is ko kala sidii degdeg okay kadibna okay de wa kana table ki ku sameysmay ku sameyn karna table wuxuu kala ah aydana drawing okay insert for table ku laabo waxa doorneysa draw table oo ah adiga sawir dacantaada ku sawiro okay draw kirigre kadibna halkan emo oo saas ugu jiid wa kana table ku sameysmay kadibna qalinkan ku jiid sumarkis wa inaad sawirato table ki table kuat sawir nesa okay sumar kisit okay table kemarkan data di negisian ada dono wakasa tab deh tab ada no koran karena sumar gitu okay data di wakana wakana koran tahai wan so kisian nih waxaan ina kolomkan iska bixinno kolomkan ina bixinno ayaan rabnaa iska dirid gareyno falaart korgey markii sidaas noqoto click si kadib waxaad dhahdaa right click waxaad ka doorataa delete column kolomkaasi uu ka jarmay okay gudaha hadii aan rabnaa ka jaro waa samid kolomka cancelka korgey falaart sidaas u saar falaart sidaas markay ku noqoto falaar click si kadib waxaad dhahdaa right click column delete okay oo hadaan rabo inaan delete gareeyo row na waa ka saa waxa rabo row inaan delete gareeyo falaarta ayaa sidaas dhahaysa halkaas markay sidaas ku noqoto double click si kadibna right click de delete row row ase u ka baxay okay kan nasna sidoo kale kaasarka sidaan dhe falaarta ku aadi halkaan markay sidaas ka noqoto double click si kadibna right click de kadibna delete imu okay hadaan u baahdo inaan ku soo darsado row kale oo dheer ama xasaneen yaa halkan imu balastas click si hadaan rabto inaan ku soo darto animation smargis dooro halkaas balas okay hadaan rabo in garanaysa aan iska delete gareeyo godkaani salaahan godkaan rabo inaan delete gareeyo asaga raad click dhaha kadibna waxaan dooranayaa delete cell way ga baxay smartis okay hadii aan rabo inaan kan delete gareeyo asna sidoo kale right click de delete de okay table kinta san ugu baxayna aan ugu gudbayna shapes shape ka marka aad furto waxa ku soo bixi doona shape aad u badan hadba waxaad rabto aad ka sameysanaysaa okay waxaan isku dayayna inaan sameeyno calanka Soomaaliya ku salaan soo qaadata shape kan kadibna halkan aad ku jiidaysaa markaad u baahato shape ka colorka buluuga ah ee dooran markaad rabto inaad beddesho tusaale ahaan halkan ay ku qoran tahay shape fill ayaad furaysa kadibna colorka aad rabto ayaad saarnaysa so markaas okay hadaan aniga calanka colorkiisa so kan ma aha waa kan okay waxaan markii xidigina soo gelinno insert ku laabo shape ku laabo halkan ka raadi xidiga hoos ay u jiraa waa kana start soo qabo
kadib halkan ku jiid. Okay, waxaan ma wada blog samayn. Waxaan furay halkan ee quarantine shape fill. Waxaan ka dooranayaa white. Okay. Hadda soo maartid isku ma degana qayb kasta way soconaysaa goonideeda. Xarna ina group ina ku sameeyno isku dhajino si wada socda. Okay, shape dooro mid kamid ah dooro kadibna kan kala dooro. Kadib right click dhe group name group dhe. Hadda wax kala haraya maleh. Soo maartid calanka dhan oo isla socda. Soo maartid. Okay. Harna soo laa inaan sameeyno guri. So shape iska sambal isaan ka isticmaali karnaa. Hadda doon idin karo ka sameyn karnaa wax walba ka sameysan kartaa. Okay, guri aan soo qabanno inaan sameeyno guri hadii aan rabno tusaale ahaan. Kan oo kale ma soo qabo. Kadibna halkan nimo sidaas leh. Soo qabataa halkan fur. Soo qabataa kan. Waxaad kor ka saartaa halkan. Kan qabo jiid. Kan qabo geeskan isla geelasin. Hoos u deji arrow iska isticmaal. Waxya sare u qaad. Heer sare u qaad. Okay, waxaan ku laabanayaa haddana shape iska. Waxaan soo qaadanayaa ushan. Halkan edig. Halkaas edig. Kadibna waxaad ii doortaa halkan ay qoran tahay. Horta waa inay ku doornaato. Shape waa inuu ku doornaadaa. Kadibna shape outline for. Kadibna waxaad imaanaysaa weight. Kadibna waxaad ka dooranaysaa ul. Waaweyn. Tusaale ahaan xariiqmaha waaweynka ah. Dooro. Shape ku laabo. Color u yeel. So jaale u yeel tusaale ahaan. Kadibna halkan ka soo qaado. Okay, shape ku laabo. Set ku laabo. Shape ka tag. Soo qabso haddana dhinacan kale ayadana ku jiid. Okay, waxaad furaysaa shape outline color si horto. Kadib shape outline ku laabo, waxaad imaanaysaa weight, waxaad ka dooranaysaa ul cabirkeedu weyn yahay. Okay, kaas ayadana ayar u jid. Okay, wax yar oo been ku dar. Okay, kan dooro dhexe click si, kadibna waxaad imaadaa shape fill, waxaad doorataa tusaale ahaan gaduud ka dhig. Shape outline imow mode kan imow so shape fill for faraha cagaar ka dhig. Waxaa inoo dhima marka daaqadihii albaab ku soo maxan. Okay, shape ku laabo. Waxaad soo qabataa tusaale kan soo qabo halkan sidaas de kalarkaasi tusaale ahaan. Okay, control d de wii ku geysna halkan gee laba daaqad soo maxan. Okay, si aynu hoos u marino daaqada shape-ka dooro kadibna right click dhe send it to back gadaal u dir. Kan qaba isna right click dhe kadibna send it to back gadaal u dir. Okay, albaabka ayaa naga maqan. Shape ku laabo halka mid iska soo qabo. Okay, albaabkaasna color aynu siinaynaa tusaale ahaan gaduud oo kale waa kaas. Soo markiis. Okay, waxay gadaal u celin si qurxanaada albaabka sidaa ka dhig. Ma waa sidaas ka dhig. Okay, waa kaas ayaa. Waa guri qurux badan. Okay, harna markina group inuu sameeyo haddii kale aan mid kasta goon ay u socon doonaa fiiri. Mid kasta goonigiis ay u socon doonaa. Harna ina group in ku sameeyo. Okay, shape mid kamid dooro. Ku kala dooro marka mid kasta goonigiis u dooro. Okay, ushaan yariista dooro ayadana tan kala dooro kadib right click dhe groovin. Waxaan rabnaa marka groovin inuu isla socdo waxba aysan ka harin. Soo markiis marka guri qurux badan ayaa kasoo baxay. Waxaan rajaynayaa intaas inaad fahanteen.